بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والأليال إله بنو مهد علينا ما أنت مناسبة دارنتيات كوغيمة بضن شرفت بضن سوكا كياني يضاء إنه نعم كي سفرها بظنك صورناها اللهم لك الحمد. وحرنتي أمها العليا ما ملكا معلمين تا يو شقالها قود دكسيادة سرية نور الدين أي كم يديهين هولو دينا ذاك لدوان سيدا شقالها أمانك إلاليا شقالها دكسيادة إلاليا شقالها قاديد كشقيا كل دوان يرهم تيالك كسوق غيب قلبان عادوا جم هذا اللي يا الحمد لله سيدا ينورم وقتا هل كان نقصوا قرني بوركين وشيدا دا إنه ما أنت يسقون نمد وحويان وحفلة دا أول مرنت شغالها جود دكسية دا سرى نور الدين وحن الله يجوم هذا اللي نا رنتي إن سنت كان إلى هاي نجيب بادية حنونا دي كوفيد 19 كي أي نوعين إلا ودي سنة هربا أي نوع أفسح جلالي إنتي دم به لبادي سنة هربا أي نوع قرشي سنيدي حفلة قبرنه أو أي نوع حفلة أول مرن شغالها قبرنه لكن وحنا أي نوع سورة جلين لبادا سنة وفسحية أي نوع تعرف كدب جلالي كوفيد 19 كا سندك الحمد لله إلهي بنو ما تقلينا ولي وينو كنا بضغبنا وينك أولي شغينينا بدبادة دا ولاي حنوكا ينك بدبادية يرونتي مصيبوك كلاو إلهي ينك بدبادية من إلهي وكما تقلينا وحا إلهي نو قدري إنا ينو قبصنو حفلة دين سببتنا وحيتهاي ما دامو إمك سندك مودمان سندكسيات بينو كده حجرنا لكن ما دام والله بس أنا أهورا أي سواه هاي نوجو سورة قلوي دي وهاي نقطة إيه سنة دكسيات كا حل جاء إنه كشرنو أي نقص صنو وشهدت وحوي أنا إن رنتي حفلة دنو قبنا هنا ودي رجلين شقالة وين هنا حول مهمة إنه هينا شقادو مهمة إنه هينا معلمين يا ما مل بشقالة با وهاي نو وقت كيسنا أو أي نو صبرنا هاو رنتي عليس كيدي باحد دادالي دادك اود داليا اي هبين كي اوسو چه دي اي وحود ديارن اي اي مالنتي عليس كستو اي لير هاي اوغو صبريا ومامولكا اي معلمين تا اي شغالها قيمها بدن لي هالكا چوغا مركا رنتي شغالا آدك او مهيمكا اي اي نو هاي نو اي قيمها بدن لي اي نو دوني انا اي نو اسو ديري جلي نو او اي نو اسو سي دردر جلي نو oo aynu sii kororsano nashaadka iyo shidaalka ujeedada marka aynu u qabanay munaasabadani waa dhirigelinta iyo dardargelinta runtii waan u wada mahadcelinayaa dhamaantood shaqaalaha iyo hawlwadeenada maamul macallimiin iyo hawlwadeenada kale waan u wada mahadcelinayaa waa la dadaalay shaqo wanaagsan baa la soo qabtay دلالك يشغل ونأكسن إلى سوقبتينا واتا إنو سامحذي إني هوليه نسي ونأكسن إنو قصعدان فلله الحمد والشكر إلهي بأي نقوم هذا اللينا دماغوان أمهات اللي وحسيدوك لأهم بليين إنا
oo aan si gaar ah ugu hambalyeynaynaa anigoo dhammaan howlwadeennada guud ee macalimiin iyo maamul iyo cid walbale u mahadcelinaya una hambalyeynaya. Si gaar ah waxaan ugu hambalyeynaynaa walaalaha iyaga runtii 72-ka ah, tiradooda ay 72-ka tahay, ee aynu halkan ku guddoonsiin doono jawaa'ista iyo hadiyadaha aynu halkan ku guddoonsiin doono. Runtii walaalahani waxay ka mid yihiin howlwadeennada guud. Saana hadalkayga iminka ku sheegayay waa la wada dadaalay. Waxa la isdheer yahayna waa wax yaro kooban oo aad u kooban. Waxaa lagu kala duwan yahay ama la isdheer yahay. Qiimeyn baa la sameeyey sidii aad hore ula socoteen. Qiimeynta waxaa sameeyey maamulka iyo kormeerka ayaa qiimeynta sameeyey. Qiimeyntaasi markaa runtii waxay nooga soo baxay markaa natiijo. Natiijadii nooga soo baxday qiimeynta weeye aad bay isugu dhadhow yihiin. Waxaa la isdheer yahay waa wax yar oo kooban, waa 0.5 ayaa la isdheer yahay oo runtii ayaa lagu kala sarreeyaa. Laakiin waxaa halkaa qiimeyntii aada uga muuqatay inay dhammaan howlwadeennadu dadaaleen, dadaal badan ay muujiyeen, tacab badanna ay muujiyeen. Runtii ay u muujiyeen ubadkooda iyo da'yartooda ay waxbarayaan howlkarnimo, hagar la'aan iyo dadaal intaba ay u muujiyeen. Aad baan idinku mahadcelinaynaa, jazaakum allahu khayran, waana idiin ducaynaynaa. Laanna waxa weeyaan sidii imka xaaji maadalka ka sheegayay, macalinku runtii lama soo koobi karo qiimihiisa iyo halka uu taagan yahay wax la soo koobi karo maaha, mana aha mid la abaalin karo. Waxa weeyaan inta yar macnaheedu waxay tahay uun inaynu xusno uun oynu macnahan idhaahno waa dadaashay, hawl wanaagsanna waad qabatay, waad mahadsan tahay inaynu dhahno aynu u mahad celinno. Laakiin cid macalin waxa weeyaan runtii abaalin karta ama waxa weeyaan wax u dhigma ku abaalin karta ma jirto, saynu dareensannahay. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa, jazaakum allahu khayran. Dadaalka aad soo samayseen waan idinka mahadcelinayaa biidni illaahi tacaala. Ajende kale maanta ma lihin oo aan lahayn xafladda iyo runtii allahuma salli calaa maxamed abaalmarinta aan ahayn ma lihin. Maanta waa maalin farxadeed sidaa horeba loo sheegay, waa maalin runtii aynu wada farxayno biidni illaahi tacaala. Walaalaheena dee runtii iyagu ku guuleystay abaalmarinahana aynu u hanaynayno oo aynu u ducaynayno. Inteena kalena waxa weeya runtii aynu dadaalka sii wadayna insha allahu tacaala, waa inaan u kala haraynin. Haduu allah wadale ogolaado hadalka sii badin maayo. Runtii waan soo ururinayaa insha allahu tacaala. Waxaan leeyahay mar walba inagu dad mida baynu nahay, tiim baynu nahay, hal ujeedeenu leenahay. Hadafkeenna iyo ujeedadeennuna waa sidii ubadka aynu uga shaqayn lahayn horumarkooda, waxbarashadooda, iyo runtii siday u noqon lahaayeen dad waddanka anfaca, waalidkooda anfaca, ummadda anfaca, iyagu aakhiri adduunbays anfaca. Hadafkaasaynu leenahay midkaa runtii. Hadafkaana runtii waxaan ilaahay ka baryanaa kuwii xaqiijiya ee gaarayna noqono insha allahu tacaala. Mar la saddexaad iyo mar afraad waan u mahad celinayaa. Waxay macalimiintu u adkaystaan iyo maamulkuba runtii wax la qiyaasi kara maah, waxay xamilaan ee u adkaystaan ee u sabraan. Laakiin ilaahay agtiisa abaal badan ka helayaan. Ilaahay agtiisa aynu rajaynaynaa biidni illaahi tacaala, niyadeenna markaynu wanaajinno aynu camalkeenna u niyoonno inaynu qurbo iyo ilaahay ugu dhowaanayno, waxaynu rajaynaynaa inaynu insha allahu tacaala ilaahay agtiisa wax badan ka heli doono, abaal badanna aynu ka heli doono. Intaasaan ku soo ururinayaa hadalkaygii iyo kelmadaydii. Aadna waad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad leh. Maanta run ahaantii kelmad kumaa tala gelino oo xarsi lahaa maanta dhinacaasaaangalkaasa yaragala xarsi lahaa yaa lagu arki, laakiin ninka odaygaaba garanaysa. Aad baad horta u mahadsan tihiin, waa subax farxad badan. Hadalkayga ma dheeraynayo, sida xaaji mahad iyo walaalkan ismaaciil ay sheegeen, waxaynu ku jirnaa hawl run ahaantii aada u ballaadhan. Laakiin ilaahay subxaanahu watacaala aynu kaga doonayno midh aad u fara badan. Adduunyadaynu ku helayno hawshaynu hayno waxaa ka badan oo ka qiimo badan taynu ilaahay subxaanahu watacaala ka sugayno, maadaama aynu bini aadan tarbiyadaynayno, aynu ummadda kaalinta ugu jirno,
علمادو مركي تلمامين كلمة التربية دو حيكو تلمامين تهي الدقال وحال يسكو شبهان دقال كي يتربية دا حال كي يسكو شبهان نيك الدقال كي كوش روحو باهي هاي سابر بادان ياد كي سفر بادان وحاكلو باهي ديار قروف ربادان وحاكلو باهي نباراديك فربادان ايو تاين بادان نكو بحيو تربية دو ماها وحمالين يلاوكو كوبان ووحو باهان وقت يادو دير وأنا أنا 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 معلمين أنا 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 ويا دنيا اخرا بالك هلا الى نغا دغو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سيدي هرب لو شيغي ان دي حفله فرحديدو هادلدو اسك كوكوبنان يا ندي لهيد ما شاء الله تعالى فشتا يبشتا سال مغلي ايو هلكا وتا فرحديو وي بلاوتو ريلي بركادو هلكا سي كسي سوانيس الى سو دوي ماملا ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم halkan waxaan ka salaamayaa dhamaan shaqaalaweynaha Nuruddin Secondary Schools sida ay xafladeena aynu ka arkayno xafladan waa maxay waa xaflada abaalmarinta shaqaalaha shaqaalaweynaha dugsiyada sare ee Nuruddin kulli aad baan anigu faraxsanahay mar hadii macallimiintii 0.5 ama shaqaalaweynahi 0.5 أي يعني أي كوكالا هريان ويقول وين ما شاء الله مركا كلي وصبح فرحاديد وصبح قيمة هيغالا مر هادي أي نوسلانا هاي يعني نولش جيبي هو ترتن ترتن كاي نو كوتشير نو مر هادي أي نو ترتن كاسي معني هي غوما هاكا سمعت كل ماضي لكن وحوي هاي إن عدي ما أنت قولي ستنا إنه هم بليينه قوش هالسنة مثال كاكو يا جماعة سنة ده فرب بدن إن شاء الله وينوسه سعدانه ونلاشو سيدا السنة كم بقى وده ما أنا يي كوا خلاص صبني نقول بلن دهنا مركا إن شاء الله وحن ربناهون معلمين تي نا يشغالها قولي استي تضبيه لبعضنا كمعلم تضبيه لبعضنا كشغالة كم ده إيه معلمين تي سكوتش إرتا إيه شغالها سكيورتي وكم يديهين شغالها جديد كي كم يديهين لما وحن لنا هاي عدي أنت تطبيع لو عطنك قف يقول يستين إنه هم بليون إنه دانا هم بليون إن شاء الله أنت إنك أنت كرنا يعني هو محيما هدي بوا أنت فايف لو كله الرئيو وحلا جي يا باين عفرا فريش عشان يلح لح أنا وش كده مبينا إنه ذي قلي دون إن شاء الله هدي لا يرادو أدبنا فرح سنة هاي كل هذا الكم بدنا وحن كسوق بجبين إياه كلي بلاد بينو هاي ناي بلاد كاينو هاي نو ان شاء الله هدي لا هاي لا اني نو كلي سبن لها كل لها سبن يعني هو محي سبن كستابا هاوشي دوطا انه هو محي سبن كي نصرنا مركا وحن كسو جبجبينيا اين ود الدلال ان شاء الله هدي لا هاي اين ود الدلال والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الهي باول المهد له سبحانه وتعالى سجن المهد بلارن علينا مرك لبعض مامل كينا دمان يا معلمين تا يا انتين هلكن فددا يا شقالهنا واحنا ديكو سلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مر لبعض ان كلي ما انت واحد لو حفلدين يا وحوي وا اون هوشي ان كو جيرني وانا هلا سي بديو الحمد لله رب العالمين كل قفكو دي ومشاقين ايو هلوغو عبال مريو لكن كل با وحال ايراد الرقب وكو رقيا دي دي نوال با هوشا وقع انتكو هايو وحاق روح بادن انو الهي كاقا عبصو او عيدا مروال باكو ايجيسا ان وحاويا كو كرميريسا وإلهي ما ها
qoladeen waxa weeye kormeerka iyo maamulkii iyo cid kale qofku inuu iska eego qofka aduu ilaahay isku xiro oo uu ogsoon yahay waajibkan saaran inuu yahay mid ilaahay saaray oo hawsha uu gacanta ku hayaa ay tahay mid uu ballan ku galay cidda aad iska dhisaysaa horta waa ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad arrimaha ilaahay meel ku tiiriso intii kale ka hooseysana way soo raacaysaa marka muhiimaddu waxa weeye qofku shaqada marka uu shaqaynayo waxa uu ku shaqaynaya waxa weeye waa lillaahi weeye hadday sidaa inaga ahaato cidda abaal laga hela waa alleh bini aadamkuna intii taagiisa hadduu ku yidhaahdo waad mahadsan tahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin marka walaalo isjecel baynu nahay maamul iyo macalimiinba iyo shaqaale iyo cid walba isku duubnaanta iyo walaaltinimada iyo isjacaylka iyo isudulqaadashada oo wax halka aynu ku gaadhnay marka inaynu saa isku sii garabsanno inaynu iscaawinno inaynu iska warhayno keenna fayow iyo keenna buka keenna waxa weeye murugaysan iyo keenna faraxsan inaynu sidaa mid u ahaano ayaa aada iyo aada qurux badan marka insha allahu tacaala guul badan baa inoo rajaynayaa anigoon ina kala saarsaar ahayn dhammaanteen baynu guulaysano aada iyo aad baad u mahadsantiin baraka allahu fiikum wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم أيها الإخوة بعد نور الدين لما أنت باين السلام يا سجود ما أنت نسهرين لو سوى شيء هذا الله بدأ نومي ألا لما أول سوى الشقيي وين ودالي هدف كين نوحوها وحي أقول قال السنة بلي نوديبي قري ولب وحي ألي أقول ناك سنة ilmaha ugu qaalisan moogta kaasa inta la soo qaado layna hor keenay waxaa la rabaa inaan hagaajinno adduunyadiisa waxaa la rabaa inaan wanaajinno aakhiradiisa oona ka dhigno ilmo toosan ilmiheenna anfaca innaga ina anfaca isaga anfaca dadaalkeennu waa ka iyo hadafkeenna dhammaanteen waxa isugu keenay anaguna ka maamul ahaan qaybteeda dee waxba maanan qabanna haddaynaad inaguna la qaban shaqaalahana la shaqaynayay dhammaantood midba midbu ka wanaagsanaa aada bay noogu adkaatay inaan kala saraysiino laakiin haddana waxbaa lanoo dhiibay ilaa heer waxay naga gaadhaan idhahno ma qori toornaa yacni halkaa waxaa naga tusinayaa naga dareensiinayaa dhammaan in la wada shaqeeyey ay tanna ka dhigan tahay uun in aan nii mahadnaqnay waay nebi sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay man laa yashkuri naasa laa yashkurillah qofka anan dadka u mahadnaqin ilaahayna u mahadnaqi maayo marka tani waa ishcaaru anagoo og bahda macalimiinta iyo shaqaaluhu inay jasad kalihaata yihiin haduu mid farxo la wada farxo waana tii inaga dhexaysay dhammaanteenba marka dhammaanteenba wada guulaysanay waxaanan lanahay horeha loo kala socdo kamana dhigna sida hortay loo sheegay yani afraada aan soo dooranay dee inay wax walba yani ku ugu wanaagsanaa yihiin waxyaabaha qaar baa lagaga fiicnaan karaa ee dhammaan waa la dadaalay aad baa loo dadaalay aad bayna noogu adkaatay hawshaas inaan annaga lafteedu kala saarno muddeena ku qaadatay marka waxaan rajaynaynaa iyadoo ay tahay sida macalinkii horeeyeba uu sheegay shaqadu sideedaba waxa weyan bini aadamkaga ma baqaysa ilaahay baad kaga baqaysaa oo waxa weeyaan risqiga aad qaadanaysa inuu xalaal noqdo caafimaadkaagay ka mid tahay awlaadaadu inay kuu hagaagto aakhiradaadu inay hagaagto adduunkaagu inuu hagaago ayaa shaqadu ay tahay waxa weyan daqiiqadaha qofku u habsaamay ama shaqadu ka gaabinaya asalka waa inuu iska bareebaba aa iska dhigaba bay noqonaysaa mugta oo xaaraan bay ka noqonaysaa mugta waxaanad qaban laakiin dacfiga iimaaniga ee yimdee caam yeele ummadda ayaa ummadda waxaad u aragtay in badan cadaalad waxa u yaqaana qof walba wuxuu doonaya in la siiyo waa dacfu liimaan moogta qof isagoo guriga jooga in wax walba loo dhammaystiro inuu shaqadiisii intuu ka seexdo waxaad arkaysaa inuu hadduu rabo in loo buuxiyana yani waa dacfiga laakiin iimaankeenna wuxuu ina amrayaa wase dhaqankeennana ah dhammaanteenba in qofku shaqadiisii ilaaliyo isagoo ilaahay kaga baqaya inuu camalkiisii ilaaliyo ilaahay kaga baqaya waa tarbiyada mar walba aan qaadanno maanta maha maalin aan kelmado dhaadheer qaadanayno farxad baynu wadaagaynaa waxaanu barnaamijkani ka dhigan yahay uun inaan leenahay dhammaan maamul iyo macalimiin shaqaalaaba shukra layna leeyahay waad mahadsantihiin shaqo badan baad qabateen halkaana ka sii wada wa jazaakum allahu khayr halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan maamul iyo
يشقالبا ان معلمين يعني كل واسكو ادريا كلين مركا ان كلمه ايدو واي كوبنان دونتا مركا حق لا سو جوكسو لا يرا حد با قفا كير دعده تانا رالي كير هذا ان وحان هلكن او ما هدنا قيا حفلتن اد كلو سو ماموساي لا اسكو ودا يمد اد بان او فرحسنahay قفكن مركا فرحسن يا كل هذا لدو كير لوميان ان وحان قيب كاهين انكو هدانو كرميرنahay ان qiimeyntii ayaanu ka ahayn qayb tii macallimiinta iyo tii maamulkaba marka waxaan de ilaahay subhanahu wa ta'ala dadku kulli ilaahay dadka xataa uu kala fadilay waanu kala maartay qof kasta ma amalkiisa ayuu wax ku helaa marka taana waxa rajaynayaa in noqoto mid aynu inakuna de aynu ku faraxno marka macallin ama shaqaale la siiyo wuxuu aha la siiyo maartay maamuus ila maamuso waxay ka dhigan tahay adiga laftigaagu ku soo socotaa adiguna qayb ka qayb gal aan waxan idinka sheegi lahaa in yar noqon ma hadu hadalkii kooban yahay waxa idinka sheegi lahaa in yar ma kormeerku wuxuu soo maray marxaladu soo maray in yar kooban baan idinka seenayaa inkastoo waqtigu iska maratay kooban yahay wuxuu soo maray halkii hore taftiish buu ahaa inspection buu ahaa dadka wala fatiish jiray oo waxa la eegi jiray qofku wuxuu xumeeyay markii dambe wuxuu noqday guidance buu noqday ama توجيه بو نقدي او waxa weyn توجيه in waxa sida u sameeyay leeyahay kulki u dambeysana waxa noqday in ishraaf bu noqday oo supervision bu noqday kulka waxa weyn isaguna inuu shaqadii qofka uu shaqaynayo ama macallin han noqdo ama cid kale ba han noqotee inuu maartay ku daba jooga ama is wada shaqeeyaan oo aanu ahaanu loo arkinun inuu yahay qaybta maartay negative-ka qaybta positive-ka waxa weeyaan had iyo jeer in xagga negative-ka ma ay xagga positive-ka xataa laga eego tahsiin amaliyad tacliimiya macallinkuna had iyo jeer qudwad ayuu yahay qudwa ayuu tusaale fiican ayuu u yahay cidda uu maalinta wax u dhigayo hadda waxaad ogaataa markaad xataa aad tixiyaadsanayso macallinka markuu salaada tukanayo inay tusaale tahay oo laga maxay ardaygu ka eeganayo haddaad wax tuurto oo adigu xanjo cunto xandada xalaal ku tuurto waxa weyn uu ka eeganaya haddii aad wax la waxaad samayso buka eeganaya marka tusaale fiican ayuu u noqonaya shaqaalaha iyo macallinku inta inuu noqdo waxaan xusuustay ashcar in yaro ashcaraha gabeeya ah oo laga sheekeynayo qudwada marka waxa leedahay mashaataa uu siiyo man bixtiyaalin waxa socday maalin maalmaha kamida bahalkan daauska ah ayaa isqaadqaaday oo kan xaragada badan mashaataa uu siiyo man bixtiyaalin faqallada shakla mishyatihi banuhu ciyaalkiisa waa ku dayday ويقنا سيدو اسكو قاد قادي فقال على ما تختالون قالوا ما حد اسكو قاد قادي سان ادو اسان اسكو قاد قادي سان فقالوا بدأت به ونحن مقلدوه أبدا أذيك أبو الهابي أنا كنا كو ديانا فقوم خطوك المعوج وعدل أذيك بالقلقلو عاقان يو إير هقاج فإن إن عدلت معدلوه هداد أذيك هقاج يسو أنا كنا من هقاجنا وينشئ الناشئ الفتيان فينا على ما كان عوده ابوه المها روحه كبر بارا وحي والد كيسو اما معلم كيسو وكبر باري ان هلكن وحان مارتي كسو غبغبينيا فرحداس وحا اي كنسنيسا انو كسي حوجينو او انو دال كسي حوجينو وحان اورن لها معلمك ارتق ما انت وحا ويان دباتو بادن ايو اسو لفتيس دريميا دباتا وحا كو جيره وحا ويان سوشيال ميديا وحو كو يحي عليس بو كو يحي culays badan buu xageena inaga inaga yahay wax dhigadii macallimiin badan baa wax kula dhigaysa macallino marka taa laftigeedu iyada laftigeed inaad ku xisaa xisaabtanood adiguna wax sameeyso dibtikaar sameeyso waa wax loo baahan yahay aan waalidka inaynu kala qayb gelino amaliyada tacliimiyada laftigeedu qayb bay ka tahay aan ardaygu muxuu wax baranaya marka ardaygu marka wax baranayo waa inuu suluugiisu ka duwanaado suluugta dadka kale oo inuu ka duwanaado hadii uu wax cuno hadii wax cunayo waa inuu yaqaan sidii meel loo dhigi lahaa hagaagsan loo dhigi lahaa hadii uu qofku wax u sameeyo wanaagsan waa inuu mahadnaqi iyo wixii la yaani suluukiyadka iyo dhaqanka iyo xataa hadalku waa inuu ka duwanaada qofka shaariica waa inuu ka duwanaada marka taasina waxay ku imanaysaa inaad adigu u noqoto tusaale fiican oo adigu had iyo jeer waxa aad sameynayso unbuu isaguna ku dayanaya marka la waxaan man shaabaha abaahu fama dhalam shaabihi ninka ku dayda ay maartay de shubaha waxa weyn maan fama dhalam marka intaas waxaan maartay walay wada dambeeya waana maartay aan aad ugu faraxsanahay wajooda quruxda badan ee wada qoslaysay wada habiga ah jazaakumullahu khair bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa bihi nasta'iinu ala umuri dunyaa wad diin amma ba'da assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh
سلام قيمة بدن كبعدي وحنا هذه يا ذو السلام يا مامل كجود إنه ردين سكولس وحن صدق الله السلام يا مامل ياشا سكول هذا كله تدوين السكندرية ذي إنه ردين وحن سلام يا معلمين تشرفن رنتي قيمه ذي يقرحه ذي ويرجن مده ذا أنا هنكون كسر كوب كرين وحن سلام يا شغاله إنه أما شغال وينه إنه هؤلاء يرغب يسوق ترى وحن مر لبعض ليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن أنت صورنا كذب كل حاجة تنبه لي بريو وحب لي جمت تجين حاجة ما عندنا واجير هوري مركاين حالك وجود ضم بيسانة ده أنت بدنا تحس كسي دقي ستمو يعني أنت يا صوت يا ستوي كاكل يا عيسى إن أديات بوم هالسنتين وانفرح سنة رنتي أديات بوم فرح سنة هاي حالكنا رنهانتي عشر بينو كقعدنا ينايو كلية حفلة يا بالمرن ونماها لكن كلنا ده نوع عنو كلا إني نشوفتينه ka een professionalism ahaan ama aqoontan waxbarashada aan ku shaqeynayno inaynu sinimaadno inu joogteyno aad iyo aad baa u fiican tahay waayo een de waxa loo oran jiraa cilmi bayna talaamid al cilmi bayna muallimiin een dhamaan waa muallimiin dadka halka jooga marka runtii qof walba waa aragnimo iyo kalmad qurux badan oo wanaagsan ayaa runtii laga faa'iideeyaa intaas oo dhan kadib een waxaan ku soo hadalkayga insha Allah ta'ala u kacay inaan saddex qodob baraarujiyo ومر والبناء المسكح لكو هينو قدر كو بادو حوي ما انتو والينا أبال مرين اياه سيقود أبال مرين تاسوحي كو قطن تاشغادي اينا سواقة برناي وددي ساقال كبلودة مسيدية دي بلود كو قطن تي رونهات الرقوة ودد دالي هوينية قبل يويل الباء مرقبة شغادي اينا قبرناي هيبا أبال مرين تي نماتا لينا سوين اياه قدر كاكسي فرعام اياه وحنغون اياه بل شقدا هره انه قبنئ ابالمرينتيدي اي افكتيغيدي ارغنا اي سامينتيدي اي ديرغلينتيدي بل ان شاء الله تعالى شقدا دمب غار اهان 3 بلود اي تيرم كاين ان سنسييد كاين نوغه هداي ان شاء الله تعالى شدال كاين هلكن كا قادرنو اي ان شاء الله او غدينا 3 بلود شقدينا اي واخ وين كبدشو معلمي تمد بان لاي هو وخا لاي رنتي هاوشان كو جيرنو هاول وين وي ساحاتي وشاغي يعني ضد بين كورينا يا عقليو بلا هذا كوحا وهو هو عند الضد على لسان وكما دام الضد على لنا انه انه كورينا انه انه مرتين طبعا طابين انه ديبتي ديال هذا ما كان ديبتون هذه الشيء روحي كانت ان لي سيرا تشير تشيرو مركا ان اد لي سكو دلقاتو واندر دار من العالم تايضا ديبتي نغا سو غاريسا وحبرشده هي كورينتا عيالكا يا بربارنت يا ديسيد اخلاقودا in loo dulqaato arinta waxa weeye aan lagu eegin nadara waxa weeye eegma maadiye in lagu eegmo marka lagu eego eegma waxa weeye ajar aad kaga doonayso ilaahay subhanahu wa ta'ala ya akhira ya dunida inteerin joogno in marka si fiican hawshaasi ay noogu dhawaradeegno runtii waan dardaarmi lahaa maamulkan intaan leegu marti odanaya waxyaalo badan bilaadan macallimiinta laftooda kuwan ka sheekeynana oo bilaadan kaasa marka macallinkii sida ardayda ay dhibaato kaaga imanayso bay macallimiintina kaaga imanaysa oo waxa laga yaabaa macallin weyno aad isleedahay maartay aad wax weyn ka filaysay in dhacdhac kaaga yar yimaado ama waxaanad ka filaynin inuu kaaga yimaado ayaa laga yaabaa marka maamulka laftiisa in dulqaad la muujiyo aragtida iyada aan runtii waa sheegi lahaa waxaan ku soo duubi lahaa runtii al dad walaalaho meel wada jooga oo isjecel oo isku niyad fiican oo iska faraxsan oo yaani waxa ay calool xumad iyo xeelas in la iska saaro oo arimaha maartay laga fogaado arinta runtii aan wadaadarmi laha waynu soo xireyna insha Allah ta'ala jawaaisti umeyn ku bilaabi doona waxaan ka horaysiinaya sida lagu celceliyay aan halkan waxa fadhiya dad muxtarama oo sharaf badan aan deewana la wada dadaalay laakiin marka la dadaalo suurtagal ma aha in dhamaan maraton magaalada dhaniyaado ay wanka wada galaan way idinka arkay maratonada marka la qararo magaalada qararta dhan magaalo deedhan ayaa qararta hadana mid iyo labunba koow iyo laba iyo soo baxa soomaa ayidina waxan ka bartay ilaahu naxariiste ilaahu beel beer deeqaha naga dhigin ilaahu beel beer deeqo beerku waa xubin yaro deenef ka kamida soo baxa
marka ha laba qof buu ku bilaabaa ama saddex qof ama waa la yara dhadhamiya marka waxaan uga socdaa guud ahaan horta waynu wanaagsan nahay shaqo socotana qardoofana lagama waayo qalqalloocna lagama waayo qaladna lagama waayo dhinacay doontaba ha ka timaadee laakiin waxa la eegaa ma garanaysaayey ta guud baa la eegaa waxaa la isku miisaamaa masaalixda iyo mafaasidda dee hadba ta raajax noqota ayay xaggeeda u ciirtaabay noqonaysaa marka innaga waxa weeyaan reer badhaadho aba baylaha laga helaabaan cabdillaahi cabdiyare ilaahay caafimaada siiye ayaa ka bartay reer badhaadho ah ayaa baylaha laga helaa marka barwaaqada la joogay iyo badhaadhaha waxaa caana daata kubaad baa la ridaa weel baa jaba laakiin haddaan waxbaba meesha oolin waaba marka reer badhaadho aba baylaha laga helaa waqti waxaynu joognaa bil wanaagsan shacbaan baynu joognaa ilaahay acmaashii sanadka aynu soo qabanno dhan la rafcinayo ramadaan baynu qarka u saarannahay marka qofka isaga ayay u caafimaadkiisa iyo cibaadadiisa iyo ilaahay u dhowaanshihiisa iyo camalkiisa aqbalkiisa ayaabay kaga xidhantahay intaanu cid kaleba horta eegin aanu u danaynin inuu dadka laabta ka sii daayo inteenan shaqada wadaagta ee xeedhada gacanta kula jirto oo keliya maaha ee dhammaan ciddii aad wax ka tirsanayso ama ku xumaysay inaad ilaahay dartii u cafido tusaalaha ugu koobani waxa weeyaan haddii iminka nin aad saacad isku qabsataan ama moobil oo nin kale intuu halkaa ka yimaado moobilkaaga noociisu uu nooc yaroo kooban yahay ka kalena uu ka ugu qaalisan ee ugu dambeeyey kii halkaa ka soo kacay kura anaa ku siinaya caqliga caadiga ma isla kanuun isiiba aad isku haysataan ee murub ka taagay mise ka baroog ee fiican ee wanaagsan ee qaaligaabaad qaadanaysaa ka cusub ayaad qaadanaysaa wixii wax ka wanaagsan markaad hesho ilaahay wuxuu leeyahay faman cafa wa aslaxa fa ajruhu cala allah dee macaashkaaga ilaahay baad ku leedahay macaashkaaga iyo ajarkaaga ilaahay baad ku leedahay markaa ninowna nin hau danaynin bini aadmi kalena hau danaynin adigu naftaada u dane dabeecadaha bini aadamku way kala duwayn waxaan idhaahdaa dadka qaar baa laabtooda ilaahay waa sax ka dhigayo dee waxa weeyaan iyagoo ilaahay muxuu yidhi aayaddii kale ma garanaysaaye falyacfuu waliyasfaxuu su-aash big question mark ba halkaa taalla alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum waxaa la yidhaahdaa alaa maxaa la yidhaahdaa xarfu nidaa'i watanbiihi baa la yidhaha soo maha ma garanaysaa qofka in la soo jeediyo muhiimaddu weeyaan oo la yidhaahdo qalbigaaga marka alaa aniga macalinkaygi iyo sheekhaygii wuxuu ku macneeyey markaa qur-aanka ka dhiganaya sheekh cusmaan aali xuseen ilaahay ha barakeeye hooyaay wuu odhan jiray sheekh cusmaan yaa marka waxa weeyaan waa dee inaynu runtii inaynu inagu macaashkeenna ilaahay agtiisa dhigano taasi waa taa ta kale waa la baratamayaa waana la kala badinayaayo iyaduna waa sunno rabbaani oo ilaahay baa sidaa u dhigay ilaahay malaa'ig makhluuqii iminkaa ka sheekaynayay markii dhaweydeenin hawsha sugaynay malaa'igta ilaahay dee waxaa ugu fadli badan malaa'igta uu ilaahay abuuray makhluuqaa qiimaha badan yaa ugu fadli badan yaa calaa lilaaq malakul jibriil soo maaha dayib ambiyu ilaahay soo diray ambiyadaasi waa rusul iyo ambiye ilaahay soo diray ilaahay wuxuu ka doortay shan la yidhaahdo ululcasmi min arrusul haddana ilaahay wuxuu ka sii doortay muxamed sala allahu calayhi wasalam haddana muxamed iyo jibriil ayaa israacay nebigeennii sala allahu calayhi wasalam farxilat alisra walmicraaj markaasaa nebi maxamed ambiyadii oo dhan buu ilaahay ka doortay markaasaa magiciisii mar walba la xusaya aadaankii buu ku jiraa salaadii buu ku jiraa maxaan idhaahdaaye mar kasta nin macalin ah ayaa macalin buu ahaa braimariyaduu ka shaqaynayay laakiin maadada tarbiyada uu dhigi jiray tarbiya islaamiya dabadeedna shaqo kalaanu ayuu helay oo isla iskuulka uuna oo qaybta maamulka ah dabadeedna markaan shaqadii u sheegnay ayuu aad buu u murugooday
dabadeedna waxaan ku yidhi nin maxaa ku dhacay mushkiladdu maxay tahay wuxuu yidhi kama murugoonayo shaqadii hore oo kaliya iyo shaqadan dee waxba institutionkii baan joogaa xagga macaashka iyo dhaqaalaha waxaa laga yaabaa inay tani iiga badan tahay laakiin hal shay baan ka murugood waan yaabo waan naxo xasan muxuu ka murugood wuxuu yidhi maalin kasta markaan casharka dhigayo iyadoo macalinka halkan ku jira agtayda ku jira uu leeyahay oxygen plus hydrogen is equal to water oo dhinacayga fadhiyo ayaan aniguna waxaan idhaahdaa buu yidhi sallallahu calayhi wasallam qaala rasuulu llaahi markaasaan idhahdaa buu yidhi sallallahu calayhi wasallam taan ka murugoonayaa buu yidhi waxaan ku yidhi ararkaaga iska joogni fartaada aad jeceshahay iska joog aad baad ma garanaysaa waxaan uga socdaa dee macalinnimadu iyadaa wada macaashkaasa rasuulkuna sal alay wasalam wuxuu yidhi ilaahay in allaha wamalaa'ikata ayaa u duceeya ma garansaya calaa mucallimi innaasi alkhayr qofka dadka wanaag baraya marka cilmiga noocuu doonabaadaynu barayna waa wada wanaag marka waxaan uga socdaa dee waa la kala badinayaa oo ilaahay baa sidaa u kala fadilay malakul jibriil iyo nebi maxamed markay israaceen malakul jibriil wuxuu yidhi haddaan halkaa tallaabo ka sii qaado maxaa igu dhacaya laxtaraqt waan gubanayaa binuuri aljalaal ayaan ku gubanayaa haddaan halkaa ka sii dhaafo laakiin nebi maxamed sal allahu calayhi wasalam ilaahay wuu halkaas u geeyey ambiyadaa laftooda waynu ognahay mid walba ilaahay wax gaara buu siiyey nebi maxamed ilaahay hadduu nabiy ilaahi ibraahim watakhada allahu ibraahima khaliila uu yidhi dee nebigeenna khaliilkiisii buu ahaa ilaahay haddii uu la hadlay magaraysaayay xijaab dabadii hadduu nebi muuse kala hadlay yaa muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalaati wabikalaami fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin dee nebigeenna sal allahu calayhi wasalam intuu soo dhoweeyey ayuu bidownu xijaab ilaahay ku casuumay carshigiisa cajab marka waxaan uga socdaa wan laysa lilinsaani ila maa saca anigu odhan maayo point five baa lagu kala badiyey waar waa la kala badiyey wixii la doonaha lagu kala badiyey waa la kala badiyey noloshuna waa sidaa point five baad sheegaysaa wa idinka arkay waxaa la yidhaahdo ma garanaysaayay olympicskii marka la qabanayo orodada marka si kale loo kala qaadi waayo madaxa markuu mid saayra yidhaahdo in waa markay soo isu soo dhowaadaan qaar baa sidaa yidhahday inaad aragteen mooyaane wuxuu u jeedaa calashaan intaa yaree uu ka horreeyey iyo sakankaasuu ayuu eeganaya marka waa la kala badiyey macnaheeduna ma aha inta kalena waa ma garanaysaa baaba maahe waa dad muxtarama oo sharaf leh oo qiimo leh oo dadaalaya oo shaqaynaya laakiin walaalaha aynu maanta halkaa abaalmarinta ku siinayno qaab baa loo mariyey maamulkii ay wada shaqaynayeen kuma jiraan jaa-isadda maamulaha iyo maamula ku-xigeenka iyo maamulaha sekentariyada iyo akademigu oo kormeerkii kuma jiraan marka maadaama iyagu xakamkii ahaayeen waxaan idhi idinku kuma jirtaan ama wanaagsanaada ama xumaada idinku kuma jirtaan iskuul walba maamulaha iyo maamula ku-xigeenka iyo maxaan idhaahdaayey maamulaha guud xaaj ismaaciil iyo qolada academic supervisionku waa dadkii kale xulayey marka exactly waa ka reebnay maamulku wuxuu eegayey macalinka waktigiisa halka waxaa fadhiya maamulka iminka mathalan absad mithaal waxaa fadhiya nin maamulo ah maamulayaasheenna maamulka iskuulka ka mida waa maamula ku-xigeen titlekiisu 12 sannadood buu iskuulka ka shaqaynayay 2 maalmood buu fasax qaatay hadduu muraad leeyahay wuxuu ku beegtaa xilliyada fasaxyada hadduu dhakhtar tegayo hadduu meel kale u saf 12 sannadood qofka 2 maalmood fasax qaatay bal ka warama billaah calayk waayaab waaye miyaa sheegaa talow mar mise halkaasaa ku daaya dudu waa xamse khadar cali waaye waa xamse dee waad garatee ninkaasoo maa waaye marka eeg waxaan record waxaynu u samaysanay waxaan oo kala duduwan waxaynu u samaysanay dee in recordka laysu hayo xamse muu ogeyn inaanu sidan dee macluumaadkan u hayno isagu ma oga
لكن النجو وانو هاي سنة معلومات كي معلمين ترى واساس وكله مرقار رقار وحالي هاي أبال كي نوچنو إلهي ذكي وحان اياد نابا وإن أن محوها هاي جوائستي بحنو الله أكبر واي وحان لو الله رسينا اسكول اسكول صار الله رسينا يا اسكول كهبلها المصدر نهاي أيها الله الرئيسي وحنو يرينا rank number one this appreciation certificate is proudly awarded to Mr. Usman Ibrahim Isa the award was given to Usman for his hard work commitment excellent academic performance with the first rank during the academic year of 2021-2022. Allah Allah وحكو عقا نمتوغا كقاسية وقتقا أيها نقول عليليا لنبتوغو وحويا شيخ موسى عمر عبد الله ما شاء الله آثاري أيها يفرق يودي ما تبلو صدو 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 شيخ واي هالكاسي وحا وشهاديسي وحا اللوني وحوغا أيا هل كان كتيرة؟ وحنا ما هي وحنا كتيرة حساب علوس. ما حكارا وحوي ما شاء الله تبارك الله. وإذا تهاي تبغى تبى إن شاء الله يبى يبى تكلم عنده. الله بارك فيك. وياي نمبر 3 وحنا هنا معلم محمود إبراهيم محمد ما شاء الله تبارك الله. وياي وحنو يرينا ان وحنو سيغسينا ان معلم احمد جهيد حاجي عبد الله احمد جهيد حاجي عبد الله سيغسينا المستشفى الله يبارك وحكم بقى مستر عبد الناصر محمود والصبي كرو واي عبد الناصر شيرك فين ما شاء الله عبد الناصر وحكوسي حقا وحكوسي حقا علي احمد يوسف علي داعت اسم على مسمى اسم على مسمى ما شاء الله تبارك الله وي علي داعت الله بركة ما شاء الله وهي هاي شيخ حسن محمد عمر شيخ جابر ما شاء الله شيخ برنامج كيس هو قولني معناها أول كيس بيسقوا وخصوصي وحويا وحلقوا this certificate is proudly awarded to شيخ حسن محمد عمر جابر for his Islamic awareness activities, usage of cooperative learning, creating school online programs, and other school activities. Why school kahabla waha dinaa maamulka abal marinta lasiye ina thala irahdo kausar محمد علي ما شاء الله. جزاك الله خيرا. حفصل لنا انت
idaarada iyo maamulka wanaageeda, hawlkarnimadeeda iyo hawl gudashadeeda. Maasha allah tabaaraka allah. Maasha allah kawsar, allah ku barakay. Waxaan u yeedhaynaa nin la yidhaahdo qaadooda garaysaan master cabdifataax cabdilaahi axmed. Waa gudoomiyaha shaqaalaheena ama haday noqoto security-ga iyo haday noqoto nadaafada anin dhalinyaro oo firfircoon. Maanta wixii ka dhacay yaabaha ka dhacaane cabdifataax adeerbaanu adeer fooga ahay baan idiin sheegayaa aabihii cabdilaahi axmed baan isku kala sahan. Waxay ka dhacay yaabaha ka dhacaan farxadda raaciya laakiin sheeg sheegeen hadhan waxaan u yeedhayaa iskuulkanaynu joogno waxaa ka shaqeeya baska ka shaqeeya waxweya labada gelin marka la ysku daro waa 57 bas baa ka shaqeeya. Waxaa kaalinta koowaad qaatay Ismaaciil Axmed Koosaar, maasha allah tabaarakallah. Waana baska sita lambar wanka wan buu sitaa wan iskuulkaynamada waxaan u yeedhayaa macalin Caydaruus Xaamud Axmed, maasha allah. Caydaruus ma joogo laakiin kaalinta koowaad ayuu haystaa Caydaruus Xaamud. Waxaa u gudoomaya Cabdisalaam Ikhwaani ayaa u gudoomaya awalkiisii. Maanta oo kale maalin la maqnaadaaba inuu maqnaado ma ahay. Waxaa ku xiga macalinka kaalinta labaad iskuulka inamada hablahana uu joogaa laakiin xaggaasaa lagu qiimeeyey Ridwaan Axmed Maxamed, maasha allah. Macalin Ridwaan soo dhow. Macalin Ridwaan, maasha allah tabaaraka allah. Waayey waxaa ku xiga macalin Mawliid Ibraahim Yooli, waxaa ku xiga macalin Khadar Maxamed Nuux Cute, Sheekh Khadar maasha allah jaayisad kala weyninaa way soo socotaa oo isaga oo keligii markaa taasi la sii sheeg sheegi maaye waxaa ku xiga Khadar Weli Chama oo ah ofisarka qaybta IT-ga. Waxaa ku xiga Master Cabdillaahi Cali Cabdillaahi Cabdi. Waa nin mutaakaraya wasiilkiya Cali Cabdillaahi. Way waxaa ku sii xiga qaybtii gaadiidka nin dhalinyara oo gaari wata iskuullada hoose iyo dhexeba kasoo shaqeeyey iyo sare Cabdiwahaab Maxamed Yuusuf. Cabdiwahaab maanta muu imanin
وحاول قدومي دوانا عبد الفتاح عبد الفتاح حاول قدومي دوانا صاعر عبد ويا هاي وحقصي في السكول كاس إنما دو قرد مالي سوماها وحقصي في السكول كاس شيخ مدن وحكالي تكوبات هايستا أستاذ حسن عبدي موسى ما شاء الله حسن بوس بانو قرنو يا هاي على يا اخي ان شاء الله الله يبارك فيك ومعلم كيس سليمان عقل معلم كيس وانا كان اللي يرى ما شاء الله طبعا الواحد على الصومال برار كم تشيلو؟ مركي يريني المغشو أي سمى الكسيعة ما تصدر كيسة الله أكبر يوم وروسع إلى هذه الكيسة وحكو عقا قيمت مامركا شيخ حمسة محمد عبد الله شيخ محمد حمسة محمد شامع باكو عقا ما شاء الله نوروي وأنا اللي يرى وفي فرعون وفريدة الله تبركي وحكوسي هيقا نيكي اسكول كار واشماكا كاها ونيكا اللي يرى مستر علمي حسن حاشي قريبا قتمي هل كان سبتكي معملي ساندي بينا اسقروا ما تسيء علمي ما شاء الله وحويان سكول كيني قطالها أما أدمس نكس دور نيبر كلاها كالنت كوبان وحويان معلن عبد الله أحمد حاجي عبدي ما شاء الله معلن عبد الله سودو ما شاء الله سودو أستاذ عبد الله بارك الله فيك ويا هاي وحكو حقا او كالي طلباقا محمد احمد حسين ماسي واي كالي تصدعات ايانو يريا ومستر مهدي حسن حاشي ما شاء الله صدروا مهدي استاذي اهلا وسهلا استاذ بن ويا هي قيمة مامور كان وحيوكرتين نيرو دليرا وليرا هو حسن محمد محمود عيسى ما شاء الله وياي وحكم حقا سكيورتيكا من ليرهضو محمود علي او علمي ما شاء الله وابو اللي بسيه محمود كونو محمود عليك السلام اهلا وسهلا وياي هي وحكم حقا بس ترايف مركز سكول كار وقوة الأكسن هذا عبد الغني عبد الله محمود عبد الغني عبد الله محمود وانت اللي يرأى وقلبا عيال نور الدين اها صعب رغب ما نتعلم ويا هاي شاي سبيل هاكا سيدنا وقصوا الله iftinkii noo soo baxay jaliga oo dhowro qiyo qalinkii loo irkado
ishar weeyaan samatayo astan weeyaan.